waxaan leeyahay waxaad ogtihiin in deegaanada hadday ahaleed xardheere ceeleer galcad mise gawaa iyo guud ahaan tuulooyinka hoostaga in dadku ay barakac ka yihiin muddo bil ka badan waxaan rajaynayaa marka dadkaas inay gargaarna helaan ciidamada qaranka na inay gaaraan dadka oo laga dulqaado cadowga ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna waa ku mahadsan yihiin dagaalka iyo waqtiga faraha badan ay geliyeen waxaan rajaynayaa marka dagaalka hadda waa damay ha la shido dabku hadda waa dansan yahay in la shidaa loo baahan yahay salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacdu maanta waa maalin weyn oo taariikhiya oo golaha shacabka oo ansixiyey shuruuc muhiima iyadoo aan ognahay dalku inuu dagaal ku jiro dagaalkana wuxuu ka socdaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn welina waa noo dhiman yahay waxaan rajaynayaa in golaha shacabka sida uu maanta u ansixiyey shuruucdan muhiimka u ah haddii a laheed ee amniga iyo dhinac walba ee dalka ah waxaan rajaynayaa inaan maanta baarlamaanku baarlamaanka iyo guud ahaan intii ka soo shaqaysay haddii a laheeday hay-adda nabadsugidda iyo sharciyaqaanadii iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin dadaalkii aa soo gelisay sharcigan guddoonka iyo golahuna waa ku mahadsan yihiin sida ay u ansixiyeen waxaan rajaynayaa sharcigan inuu maro aqalka sare kadibna madaxweynuhu saxiixo saasna uu dhaqangal ku noqdo hay-adda iyo guud ahaan xubnaheedana waxaan leeyahay hambalyo in hay-adda nabadsugidda qaranku ay yeelato sharci oo sharcigaas uu noqoyo sharci iyaduna xaq ay siinayo dadka soomaaliyeedna ay kula xisaabtami karaan waa farxad qaaliya waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysana waa mahadsan yihiin xubnaha iyo saraakiisha iyo guud ahaan hay-adda nabadsugiddana waxaan leeyahay hambalyo intaa kadib waxaan rabaa baarlamaanku inuu howlihiisa ku darsado dagaalka dalka ka socda ee aan ognahay meesha uu maraayo iyo waqtiga uu soo bilowday dadka shacabka ee degan deegaanada dagaalku ka socdana waxa ay wajahayaan duruufo iyo dhibaatooyin iyo barakacyo fara badan waxaan rajaynayaa dowladdu inay qorshaheeda dagaalka inay ku darsato oo ay ku dabaqdo duruufaha dadka ku xeeran waxaan leeyahay waxaad ogtihiin in deegaanada haddii ahaleed xardheere ceeleer galcad mise gawaa iyo guud ahaan tuulooyinka hoostaga in dadku ay barakac ka yihiin muddo bil ka badan waxaan rajaynayaa marka dadkaas inay gargaarna helaan ciidamada qaranka na inay gaaraan dadka oo laga dulqaado cadowga ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna waa ku mahadsan yihiin dagaalka iyo waqtiga faraha badan ay geliyeen waxaan rajaynayaa marka dagaalka hadda waa damay ha la shido dabku hadda waa dansan yahay in la shidaa loo baahan yahay cadowgu tabartiisa iyo tayadiisa waa ognahay intay la eg tahay laakiin inaan fursad la siin ee guud ahaan dalkoo dhan laga sifeeyo deegaanada aan dagaalku ka bilaabeen inuu ka bilowdo deegaanada uu ka bilowdana in la dhammaystiro maalmaha soo socdaan rajaynayna haddii ilaah yidhaahdo dagaalkuna wuxuu gabagabow maraa in la soo afjanaan rajaynaya ilaah idinkiisa ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa